بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، قال الشيخ رحمه الله تعالى: فصل. علامات البلوغ ثلاث: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى، والاحتلام في الذكر والأنثى 9 سنين، والحيض في الأنثى 9 سنين. وحير الشيخ: فصل، أي هذا فصل كني وفصل كلا قيبنا هي وحي تجي يوحص الصعدة. فصل بمعنى فاصل ومت كلا قيبنا هي وكلا سارة هي هذا الكي هرئي هذا الكسو الصعدة. وانا كساب سنية في علامات البلوغ، علامات غانقارك أيو كساب سنية. علامات البلوغ غانقارك علامته سو 3 صدحوي: تمام 15 سنة، شن يتبان سنو لما يسترمدو ذوي يعني لما يسترانتو في الذكر لبكي والأنثى يددكي، أما في الذكر رجي والأنثى يضمر كيبا. والاحتلام واحتلام احتلام حلقة وضع بيها منيدة أو قفك كصوبحة في الذكر رجي والأنثى ضمر كبا لـ9 سنين سقال سنو يقيم ماذان بيها سي يوحي كسر ريه. والحيض حيض وي أو في الأنثى قفك الضمر كا لـ9 سنين سقال سنة أيكو حيضو. marka halkan sheekhu wuxuu nooga sheegayaa qofku waxyaabaha uu ku qaan gaaro markuu ka soo baxay. sheekhu noo soo sheegay arrimaha ku saabsanaa xagga ictiqaadka oo asagu asaasi u ah qofka muslimka amalkiisa inuu ansaxo asaasi u ah ayuu wuxuu ku xijiyay calaamadka qofku uu ku qaan gaaro. muxuu ugu bilaabay calaamadka qaangaarka? wuxuu ugu bilaabay qofka wax laga rabo oo ay wax ku waajibayaan waa qofka qaangaarka. قفك دوسن قانجارين ولي وحبكم واجبين ومكلف من نقن مكلف قفكم مكلف كوحوية قفك بالغ عاقل قفك قانجارك وهدنا عقلي قاله دوسن قفك قانجارين أما سأوسن عقلي بلاهين ومجنون ويها أما سعقلي بأوسن كردلا وحبلو قماله مركا إنو كيرادو حربا أحكام تصوص عطا قفك إكو واجبيسا وقفك قانجارك قانجارك على مديسنا وكوان. qofku marka uu qaan gaaro wuxuu noqonayaa qof mas'uul ka ah tasarrufaadkiisa iyo acmaasha uu sameynayo mas'uul buu ka noqonayaa. faraa'idii baa ku waajibaysaa, salaadii baa ku waajibaysaa, soonkii baa laga rabaa, sakadii baa laga rabaa, wixii uu geysto oo ama dhibaato dad u geystaa waajib ku ah. xuduuddii baa ku waajibaysaa, hadduu zinaysto, hadduu waxado, hadduu khamri cabo, hadduu qof qadfo waa laga oofinayaa, xuduuddii waa laga oofinayaa. sidoo kale hadduu wax dilo ama wax dhaawaco waa la qisaasaya qof markuu qaangaar noqdo. laakiin hadduu san qaan gaarin weli waxyaabahaas oo dhan weli kuma waajibin. qofka aan qaangaarka ahayn oo weli qaan gaarin waxyaabaha loo qoro waa 3 bay u qaybsamaan. qaybta koowaad waxa weeye wax aan loo qorayn oo isaga aan qalinka loo gelinayn oo isagu marfuuc qalam u ka yahay waxa weeye waxyaabaha dunuubta ama macaasida hadduu sameeyo qofka aan qaangaarka ahayn iyada loo qori maayo, sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri: rufica alqalamu can 3. صدح قلمك ولقى كوريالي وحكم ذا الصبي حتى يبلغ صبيقة إلى أقانجارو، يعني معناها وحيابها الذنوب تا يمعاصدا دم بيقود اللو قري مايو واكو. قيبت البعض وحوية وحيابة استقل اللو قره هيو وآه حسناتك هي ثوابك هدو وناك سمييو أيضا واللو قره هيو. قيبت صدح هذا وحوية وحيابة أيضا اللو قره هيو وآه قفك هدو وحقيستو إباتك قيستو وحبو الدلي وحبو حضي وحبو قربي وحبو مقرنيسا وضدبو داوعي وحيابها والله هايستا دم بيقو ذا إيان لو قرن آخره. لكن أدون كوالا قربا أدو قربه وحيو قربه والا قربا أدو قف داوع أما قف دلو الديدي والا قربا لكن حتكي أما قصاص تلقو فين مايو. مركا أقلام توا صدح لاس وقلم كا عقابتا ودنوبتا تاسا ساقا لو قرب مايو. لكن قلم الثواب والحسنات والأجر أيضا ولية دو تكذا دو صوم دو صدقة لبحوها دو ضد وقرقار وولية مدى قلم كسد حاضر هي قلم المتلفات دو واحد تلفيه أما واحد قربه بهو على قربة دو حوله حولي سلقة جودة هي دو صح حوله هنا والد سلقة قاضية مركب واسد حلاس. لكن مدى كساب سن وحيابها معاصي يذنوب تأ وحوي اللود دين مايو ولا أرن مايو وصغيرة ذنوب تي معاصي هسكس مايو ولا جعلين هي هدو كل عنا ولو تعزير هيا تعزيرت معناه هدو عوي ولا إدبين هيا هاد بس سيد الله أركو مناسب الله أركو.
لكن حدودي كو واجبي جرتي قفك وين قفك وين هدو سن يستحد بوليه هدو خمر عب حد بوليه هدو واحد لا قصاص بكو واجبيسا لكن كان السو ولا قعلنا يا وحيابها ولا تعزيرها هي حبس هم هم هالنقطه هل قراعه هل عنانته يعني التعزير وحلو تبرها هي وحيابها وناكسن وحمانتي ولا قعلنا سيد قفك وين لو قعلنا يا وكلته لكن هدو حوانت حمانتي كدعه سو قصاصنا ماله حد كي قفكو اللي جو فينا اللي جو فين مايو حق ربنا نبي وحنوشك إنن سجل له قرين مركا قفكو إنه قان جاري دأنا وهو قان جارا ودأنا والجو قان جارا على ما ذكرنا والجو قان جارا وحيابها اللي جو قان جاره يدأ ذي أنت بقى صدح على ما ضد بنوشك وقفكو قان جار كنا قان كره مد هراء وحيري علامات البلوغ قان جارك على مديسه ثلاث صدح وي تمام 15 سنة شن يتوبن سنو لما يسترمي الدودة أي قفك لما يسترمي وكو قانجارا في الذكري رقي والأنثى يو دمر كيبا أما الدمر هالنقضة أما راك هالنقضة شن يتوبن سنو مركي لما يسترانتو قفك أسيو قانجاري أو قلمك وكو باللوض والاحتلام احتلامنا وكو قانجارا احتلامك وحوي قفك إني كسو بحان بيها وحلقة أبوره بيها وحلقة أبوره أو لويقان أما مني أما الشهو أي كتمادو هدي وقفكي أي كتمادو حي وقفكي وقان جاره هي قفكاسي أما ركان نقض أما دمر هان نقض والاحتلام احتلام وفي الذكري ذكركي والأنثى يو قفكي دمر كهابا لتسع سنين سقال سنو أي يجي مالان بيهاس سقال سنو يحي كهرية أي ظلم فيرن اعتبار ماله سقال سنو أي يحي كدن بيال ربا لبداس على مدود مركا رقي الدمر بوا كده حيسا على مدى صدحات وحي خاصتها دمركة والحيض حيض وي أو في الأنثى قفك دمركة هاي لتسع سنين أيضا سقال سنة وقي ماذا سقال سنة وحي كهرية أيضا اعتبار مرة لفيرن ما هيو وديق سو اسك فساد وي لكن سقال سنة وحي كدن بي أيا لفيرن هيا مركة شني طبان سنة اللي قو قان جاره وحي الدليلة نبي عليه الصلاة والسلام وحي الله كياني عبد الله بن عمر وأفري طبان سنة شوغة أفري طبان سنة شيرا أيا الله كياني دقالك أحد حان لوغو كياني إنو دقالك قيب قاتو نبي عليه الصلاة والسلام ودي دي كما ييرين سند كي كدن بيه وشاني تمنشرك وها دقالك مركي لقاله هي أحزاب أما دقالك خندق أيال لو كياني نبي عليه الصلاة والسلام شاني تمسأ سوتشرة مركاسنا نبي وو أقلاد الإمام الشافعي رحمه الله وحو يري نبي وحو عليي بو يري تضبيه تمن صحابي وأفري تمنشر رأى أيو دي دي بيري دقالك ودي دي مركا معناه حكو تسيني أفري تمن سنو إنو سنو ولي قان جارين لكن شان يتوان سنو وقانقاركو لغو نقنايو احتلام كنو أساقونا أدلك الأيولي وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا وحالي هدي قاران المو هدي قاران شان يتوان هدي قاران الحلم وقتك أس حلمك هدي قاران ووقتك أي لغهلو إني كي ماذان بيهاسي فليستأذنوا ها إذن دالبادان ويسين اسكاقا سوغلين قريقا والدكو ديضاتك سوغلين صدوك الحديث كيبا أدليل رفع القلم عن ثلاث صدح قلمك ولا قكر يالي وحكم إذا صدح راس عن الصبي حتى يحتلم صبيجي إلى كجارو احتلامك كجارو سجنه ولا قكر يالي مركا حيث كواح اللام إذا أور كاللام إذا هدي قبل أور أي أور يالته أيضا واح لجرنا إني قان جارته هاي لأن أورك مي ما ذقفك أيضا عن احتلام أما مني أن الحين قفك ما إيمان كره دولة ده إسلام كبدن كود هذا قان جارك المهم يكون قان جاران سديد يتوان سنو قانجار كسيدي توبان سنة أيضا حاجة وافق سنتها سيدي توبان كسنة سيدي توبان كسنة إن لو قانجار وحاقبة مذهبته المذهب المالكي المذهب الحنفي أي عقبة مركز مذهب كاس أيه بدن كدولة إسلامكو أي مسألة داس أعرس كذين مركز سيدي توبان سنة أيه كدجين سيدي توبان سنة وحكير وحلو اعتبارنا يا إنه سوري قانجارين أو سن سكوف اللين أو المسؤول اللي جيهاي مثلا على ما ذكر لو قانجار وقفكو قانجار كنا قنكره وحكير على ما ذكره وعلماء قاركود أي شيئين لكن مذهبك مذهبك الشافعي وصد حاس أن صوشي أجنوي على مذهبك أو مذهبتك أي شيء وحكم إذا وحل إلى تمها كصوبحة أجارك عورضة كصوبحة شعر العانة لو يقان تمها اسمرك هديه تما أذق أو أباهن إلا حيرو مكينة لو حيرو أباهن خفيف حادير لمربو هدي تما أذقيهين علماء قاربة كل شيء إنه قفكي قانجار كنو قناي وحكم إذا إنه ويلكي قر أما شارب كصوبحه في المذهب كهدي لقبته قان جار نملا جو حكمين ماي وحد عكر تقف سوي أنت من كصوبحان إني كي ماذا وح كم ذا على مذا على شيء جي
timaha ka soo baxa, kilkilaha ka soo baxa, timahaas kale ma lagu qaangaarhayo mase ma lagu qaangaarhayo? Iyadana madhab kuma qabo in lagu qaangaarhayo, laakiin bacdu culimada baa qaba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sheegeen ahlucilmiga qaarkood, qofku inuu isbedelo dhididkiisa, urkiisa inuu isbedelo oo shiir uu yeesho, siba dhididka kilkilaha ka yimaadoo kale, iyaduna sidoo kale ma noqonayso qaangaar. Waxaa ka mid ah wiilkoo kale in codkiisa uu weynaado oo sawdkiisa isbedelo, cod rag waaweyn oo kale uu yeesho. Waxaa ka mid ah gabadha inay naaso usoo baxaan. Waxaa ka mid ah wiilashoo kale dhunta inay kuuska dhunta inuu soo baxo. Waxyaabahaas oo dhan waa calaamad ku tusinaya inuu qofkii uu qaangaarkii usoo dhowaaday, laakiin madhabka markii la fiiriyo qaangaarnimo lagu xukmin maayo. Wuxuu yidhi sheekhu, faslun shuruudu ijzaa'i alxajari thamaaniyatun. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa gudidiisa oo istinjada qofka uu u gudo, thamaaniyatun, sideed weeye, an yakuuna inuu ahaado weeye, bithalaathati axjaarin, saddex dhagax inuu qofku ku istinjoodo weeye, wa an yunqiya almaxalla ama wa an yunaqa almaxallu, maxalkiina meeshii la nadiifinayana waa inay meeshii nadiif noqotaa, wa an yunaqaa, waa in la nadiifiya, almaxallu makaankii, wa an laa yajifa annajasu, najaasadiina waa inaysan qallalin, walaa yantaqila, uusan guurin oo meeshii uusan ka intiqaalin oo ka guurin, walaa yatra'a calayhi, uusan ku soo darsamin aakharu, najaaso kalena waa inaysan ku soo darsamin, walaa yujaawiza, waa inuusan dhaafin, safxatahu, qofka baridiisa, wa xashafatahu, iyo meesha kaadu ka soo baxdo, walaa yusiibahu, waa inuusan asiibin, maa-un biyo, biyo waa inaysan asiibin, wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxdu waa inay noqotaa, daahiratan, mid daahira. Halkan sheekhu wuxuu ka galay fasalkan wuxuu ku saabsan yahay istinjada, istinjaa, qofku la istinjoodo oo waxyaabihii saxaradii iyo kaadidii laga istinjoodo, wuxuuna sheegay kaliya dhagaxa in lagu istinjoodo kaliya uga warrama, oo biyaha in lagu istinjoodo kagama warramin, maadaama masaladaasi ay dadka qaarkood ka qarsoomi karto, ayuu masaladaas sheegay. Marka hadii baabkan uu baab tahaare yahay, waxa ugu horreeya qofku uu sameyn lahaa waa inuu iska soo nadiifiyo kaadidii iyo saxaradii, inuu iska soo nadiifiyo. Waxyaabaha lagu tahaaro qaadan karo marka ayuu wuxuu ka sheegay dhagaxa ka sheegay. Diinteenna maxaasinteeda wanaageeda waxaa ka mid ah wax kastoo aan u baahannahay xayaatadeenna, in uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Nin yahuudiya ayaa wuxuu u yimid Salmaan al-Farisi, markaas wuxuu ku yidhi, nabigu wax kasta waa idiin sheegay, xataa saxarada maidinkaga sheekeeyey, xataa saxarada wuu idiin sheegay, saad iskaga maaragta dhaqi lahaydeen. Markaasu wuxuu yidhi, nacam, wuu noo sheegay buu yidhi. Wuxuu naga reebay buu yidhi inaan la qaabilno qiblada, inaan la qaabilno saxra la qaabilno. Wuxuu naga reebay buu yidhi inaan midigta ku isinjoonno. Wuxuu naga reebay inaan saddex dhagax ka yar ku isinjoonno. Wuxuu naga reebay inaan digada ama lafaha aan ku isinjoonno. Marka nabigeenna wuu kuu sheegay. Marka diinteenna maxaasinteeda ka mid tahay in qofka yacni waxyaaba wax kastoo nolosheenna u baahannahay inay noo faahfaahiso. Masaladan ku saabsan istinjadu waa masalo muhiima, oo haddii uusan qofku si wanaagsan iskaga dhaqin najaasadii, waxa weeye salaadiisi ansixmayso, waana waxyaabaha lagu mutaysto cadaabulqabriga. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri oo ayuu soo maray, markaas wixii labadan qabri waa la cadaabahaya. Waxyaabaha loo cadaabahayana ma ahan wax weyn oo aysan iska ilaalin karin ma ahan. Midkood wuxuu yidhi dadku isku diri jiray, namaan buu ahaa. Midka kalena kaadida iskama dhowri jirin. Marka kaadida in layska dhowraa waxa weeye waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiima in ilmaha lagu barbaariyo sida ay iskaga nadiifinayaan oo ay istinjoon lahaayeen, in lagu barbaariyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha markiiba laga gooyo, tuujiga laga gooyo, ama xafaadada laga gooyo, in la yiraahdo ayagu inay ismaamulaan oo aysan aqoon sidii ay iskaga nadiifin lahaayeen, yacni najaasadii iskaga nadiifin lahaa. Marka in la baro, oo waxaana in ay tahay qofku haddii uusan iska nadiifin, salaadiisa aysan ansaxayn, oo dharkii ka najaasoobahay, in ilmaha la baro waa daruuri weeye. Istinjadu waxay leedahay aadaab bay leedahay, loo baahan yahay aadaabtaas in la barto dadka, ilmahana la baro. Waxaa ka mid a qofku markuu musqusha galahayo inuu ku galo magaca ilaahay, bismillaah, inuu ku galo bismillaahi oo qofku ku galaa, waxa weeye awalan sunnadii nabigu uga waafaqay, thaaniyan nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay jinniga araggooda inay qofka cawradiisa fiiriyaan, waxaa xijaab uga noqon karo qofku inuu yirahdo bismillaahi, inuu yirahdo. Haddaad bismillaahi tiraahdid, araggii inay ku arkaan jinnigu inay ku fiirsadaan, qofka cawradiisa fiirsadaan, wuu ka nabadgelayaa. Laakiin haddii kale waxaa laga yaabaa qofka inay cawradiisa inay fiirsadaan.
مركو بسم الله يرادو وحكو درهايا اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث دعاء معروف كا إلا وحن كان ما قنقلها هي شياطين تكو درقة يكو ضد مركابة مركو دعاء إنه يرادو وحكم إذا آدابتي وحكم إذا إنه لقطة بديح إنه كو قاله سوى بحدنا لقطة بديح وصوهر مريو مركو صوبة حايب ونه يرادو غفرانك إله دم بالله فكان كوي دي سنة يرادو waxa kale kamid aadaab taqofku inuu san ku istinjoon oo uusan iskaga dhaqin najaasadii meeshii uu ku haajay gutay oo wixii ay yaaliin wasaqdii taala sababtoo ah waxa laga yaabaa wasaqdii inay ku soo noqoto ku soo fafaninto markay ugu yaraato qofku waxay ku reebi kartaa waswaas bay ku reebi kartaa ama waxa laga intay ku soo fafaninto inay ba najaasayso marka inuu qofku uu ka wareegsado meeshii uu ku haajay gutay hadii laakin ay tahay musqulahan hadda diyaarsan loogu tala galay qofku biyihii ku furo markii wasaqdu tagtana markaas iskaga dhaqo markaas ayuu taas ka caadi weyn waxa kamid aadaabti qofku inuu san la gelin musqusha shay dhikriga ilaahay ku qoran yahay shay quraan ku qoran yahay xadiid ku qoran yahay dhikriga ilaahay ku qoran yahay inuu san la gelin ila inay daruurati ma damaahane baanto kale hadda waxa jirta taleefannada hadda dadku ay wataan badankood quraan baa ku duuban xadiis baa ku duuban muhaadarooyin baa ku duuban qofka duu banaanka uga tagan wax laga xado markaas oo kale qofka daruura keenaysa iska damiyo ama shaashada hadda biyo yeesan shidnaan qofki hadday isna shidnayn oo jeebkiisa u ku rito insha allah wax dhibaataan male taasoo kale wax dhibaataan male waxaa kaloo ka mid a aadaabta inaan lagu hadlin musqusha inta lagu jiro la xaajo gudanhayo qofku inuusan hadlin ilaa lixaaja inay xaajo keenta maahane xaajadii waxaa ka mid ah qofkii hadduu arko oo kale mathalan uu a cabsado ilmihii oo kaleta inay khatar ku dhacaan ama biyihii baa ka go-ay war biyo halaysiyuu leeyahay taasoo kale waa xaajo laakiin inuusan ku hadlin aadaabtay ka mid tahay waxaa ka mid a qofku inuusan midigtiisa ku istinjoon oo wax iskaga dhaqin sababtu midigta waxyaabaha wanaagsan bay leedahay bidixda ayaa maaragtaa loogu talagalay waxyaabahaasoo kaleeto ilaa inay qofkii haddii daruuro u keento oo gacantii ama uu dhaawac ka yaha ka jirin yahay ama gacantiiba go-an tahay markaas waa gooni sidoo kale aadaabta waxaa ka mid a qofku inuusan qiblada uusan la qaabilin una dib jeedin haddii uusan ku dhex jirin meel dhisan hadduu dhismo ku dhex jiro musqulahan loogu talagal ku dhex jiro insha allahu dhib ma leh laakiin meel bannaan markuu maaragta ku xaajo gudanhayo qiblada inuusan una jeesan una dib jeedin iyadoo qoraxda iyo dayaxu dhib male waa loo jeesan karaa sidoo kale aadaabta waxaa ka mid a qofku inuusan musqusha ku daahin uusan iska dhex fadhiisan dadka qaarkood baa markay musqulaha siiba musqulahan diyaarsan oo kale musqulaha dhexdooda bay ugu baxdaa howlahooda ku dhammaystaan fakarkooda ku dhammaystaan marka meeshaas waxaa ku sugan qofkii cawradiisiiyo maslaxadaan u faydan iyo iyaduba meesha ayba tahayba meesha shayaatiinta ma'wa shayaatiin ay tahay marka qofku xaajadiisu gudanaya waa iskaga soo dhaqaaqaya waxaa kaloo ka mid a aadaabti ka mid a inuusan ku wax iskaga tirin digada ama saalada xoolaha ama lafaha xoolaha inuusan iskaga tirin oo nebigu waa nahiyey lafahaasoo kale wuxuu noo sheegay nebigu calayhi salatu wasalaam jinniga in ilaahay uu hilib u saaro marka maadaama tacaamuljinni ay yihiin inuusan ka wasakhayn haddii tacaamuljinni la diiday min baabi awlaa tacaamki insiga oo haddii waxyaabaha bani aadamku ay cunaan oo kaleeto khubzi cad khubziyah oo kale inuu isaga tiro ma bannaano waxaa kaloo ka mid a aadaabtii qofku inuusan ku xaajo gudan meelaha dadku ay fadhiistaan ama ay geedaha ay harsad hooska ay harsadaan ama meelaha ay habeenkii fadhiistaan ama ma garanaysaa meelaha biyaha laga doonto oo biyaha laga cabo meelahaasoo dhan waa meelaha nahyigu ku soo arooray in aan lagu xaajo gudan oo meelaha lacnada keena qofka lacnada usoo jiida qofku waxyaabaha ay riixda hawada qofa ka soo baxda iyadoo laga istinjoon maayo uma baahna in laga istinjoodo qofku marka maxaa lagu istinjoonaya waxaa lagu istinjoon karaa biyaha waa lagu istinjoon karaa keligood waxaa kaloo lagu istinjoon karaa dhagax iyo wixii la mid a dhagaxii waxaa la mid a warqadan hadda maanta la isticmaalo musqulaha loo isticmaalo keligeed qofku hadduu isticmaalo warqadaas oo isku nadiifiyo way ku filan tahay isagoo xataa biyo heli kara sida fiican qofku waa inuu jamciyo biyihii iyo warqadii inuu jamciyo way fiican tahay laakiin hadduu middood ku gaabsado salaadiisuna waa sax istinjadiisuna waa sax yacni dhagax baa lagu istinjoon jiray waqtiyadii hore ama haddaba waxaa laga yaabaa dhulalkaas qofkii reer miyiga baadiyaha jooga oo kale dhagax bay ku istinjoonayaan laakiin qofku isagoo magaalo jooga oo heli kara biyihii inuu ku istinjoodo dhagax iyo wixii la mid a oo mindiil oo kale ama waxyaaba warqadan la isticmaalo way u bannaan tahay salaadiisuna way ku tugan karaa salaadiisuna sax weeye naam marka sheekhu wuxuu hadda nooga hadlay oo ka hadlaya waxa weeye dhagaxa iyo wixii la mid ah marka lagu istinjoonahay shuruudda uu leeyahay wuxuu yidhi shuruudu ijzaa'i alxajari dhagaxii gudiddiisa uu istinjadii gudo
shuruudda ay leedahay waxa weeye 88 shardi baa laga rabaa. Qofku markuu ku istinjoonayo dhagax ama wixii la mid ah oo sida warqadda oo kaleeta ah. Kow, shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna bi thalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inay noqdaan, bimacnaa saddex jeer waa in meeshii la masaxaa. Hadday dhagax yaryar yihiin, saddex dhagax waa inay noqdaan. Waxaa booskoodii geli kara dhagax weyn oo saddex geesood leh oo midba saddex geesba midba mar uu ku tiro. Waxaa booskoodii geli kara saddex warqadood inuu isticmaalo, inuu isticmaal ayaa geli karta. Saddexdaasi marka haddii ay meesha nadiifiyaan waa ku filan tahay, laakiin haddii ay meesha nadiif noqon weydo waxaa la rabaa inuu wado ilaa meeshu nadiif noqoto, oo weliba markaas marka uu joojinayo uu ku joojiyo tiro isdheer. Saddex hadday kaafin weydo, afar shan buu ku joojinayaa, lix toddoba ayuu ku joojinayaa, sagaal ayuu ku joojinayaa, ilaa meeshu nadiif ay ka noqoto witerkaas ayuuna ku joojinayaa. Marka wuxuu yidhi an yakuuna inuu noqdo dhagaxii istinjadii uu ku istinjoonayay bi thalaathati axjaarin, saddex dhagax, wa an yunaqa almaxallu, waad odhan kartaa yunaqaa in la nadiifiyo almaxallu makaankii, ama waa inaad tirahda wa an yunaqiya inuu nadiifiyo almaxalla makaankii, inuu nadiifiyana waa khasab, oo meesha haddaysan nadiif noqon oo wixii aysan ka tirmin weli ma ansixin. Istinjadii waxaa laga rabaa inaad sii badisid, dhagaxdii sii badisid ama warqaddii aad isticmaalaysa sii badisid. Shardiga saddexaad waxa weeye wa an laa yajifa najasu, najaasadii waa inaysan qallalin, najaasadii waa inaysan qallalino waa inay weli qoyan tahay. Haddii aqallasho dhagax ma tari karo, markaas biyaa loo baahanaya. Walaa yantaqila, meeshii najaasadu ka soo baxdaan waa inaysan ka guurin. Najaasadii hadday inta faniinto jirkii meel kaloo ka mid a ay tagto, meeshaas kale biyo ma ogiya dhagax wax ka tari maayo. Meesha dhagax wax ka taraa waa istinjada qofka wixii saxaradii kasoo baxday, meesha ay kasoo baxday kaliya ay wax ka tartaa. Ee haddii meel kale u guurto oo lugaha masalan ay uga dhacdo najaasadii, najaasadaas dhagax ma tahiraaye, biyaa la rabaa in lagu tahiro. walaa yatra'a, waa inaysan kusoo dirin, yacni kusoo darsamin calayhi najaasadii aakharu, najaaso kale. haddii najaaso kale meel kore uga timaado, meel kale uga timaado oo wixii soo baxay kaliya meeshii kuma yaaliini, najaaso kale meel kale ka timid, dhiig kaleeto ayaa kusoo faniinay ama najaaso kale kusoo faniintay oo kusoo darsantay, markaasna dhagax wax tari maaye, waa inuu biyo ku dhaqo weeye. walaa yujaawiza, waa inaysan gudbin saxaradii, waa inaysan gudbin safxatahu, qofka baridiisa waa inaysan dhaafin. qofku markuu istaago barida inta isqabsata waa inaysan dhaafin. hadday intaa dhaafto, wixii intaa dhaafay waxaa la rabaa in biyo lagu dhaqo, dhagax wax ka tari maayo. wa xashafatahu, xashafadana waxaa laga wadaa xubinta taranka ragga inta gudniinku qabto, iyadana waa inaysan dhaafin kaadidii. macnaha meeshan kaadidu ka soo baxdo inta gudniinku gaaray waa inaysan dhaafin. hadday dhaafto iyadana waxaa la rabaa in maaragtaa lagu dhaqo, biyo lagu dhaqo. waxyaabaha culummada fuqahada ku kallifaya in ay waxyaabaha laga xishoodo ay afka ku caddeeyaan waxa weeye, waxay isleeyihiin bal dadki si fiican wax u fahamsiiya, diinteenna islaamku waxay ku dhisan tahay astur iyo waxyaabaha aan afka lagu bayaanin, waxyaabaha laga xishoodo inaan afka lagu bayaanin. walidaalika markaad arkaysid waxyaabaha qaarkood aljimaac oo kale marka laleeyahay kulan baa laga cabiray, waxyaabaha hoose lama sheegin. xubnaha hoose qofka bini aadamka oo laga xishoodo yacniha shareecada kitaabka iyo sunnada sida badan si guud un oo maaragta asturan baa loo sheegaa, laguma caddeeyo afka, laguma caddeeyo. walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam gabar asxaabta ka mid ayaa u timid oo waxay tiri yaa rasuul allah, seen uga dahirsanayaa? markaas wuxuu ku yidhi suuf qaado oo isku dahiri. markaasi waxay tiri yaa rasuul allah, seen isku dahiriya? isku dahiri buu yidhi. mar saddexaadkii markay ku celisay nabigu wuxuu yidhi subxaana allah, marka caaisha gacanta qabatay oo si hoose ugu sheegtay. marka sida wanaagsan waa inaan waxyaabahaas kale afka lagu bayaanin. laakiin mararka qaarkood ahlulcilmiga qaarkood waxay u arkeen dadkii markii jahligii batay in wixii af loo caddeeyo loo bayaaniyo ayay waxay u arkeen inay daruuri tahay. saas ayaa keenaysa marka qofkii in macnaha xubnihii hoose la sheego, marka waxweeyaan maaragtaa la dhibsan. marka wuxuu yidhi shardiga kale waxa weeye walaa yusiibahu maa-un, waa inaysan meesha biyo asiibin. oo biyo aan ahayn biyihii lagu istinjoonayay oo sida ku filnaa aan ahayn, haddii biyo ku fanfaniinaanna dhagax wax ka tarima, marka waa in la dhaqo weeye. wa an takuuna, waa inay noqotaa alaxjaaru, dhagaxduna daahiratan, mid daahira waa inay noqotaa. ee hadday dhagaxdu noqoto dhagax najis ay ahayd, iyaduna wax tari mayso. marka sideedaa shardi ayuu u sheegay marka dhagax wax tarahayo. ee waxa weeye hal mar baan kusoo celinay lafdiga shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa gudidiisa shuruuddeedu waxa weeye 88 shardi weeye. shardiga koowaad an yakuuna bithalaathati axjaar, saddex dhagax waa inaysan ka yaraan. waa tan soo marina xadiidkii salmaan uu nebigu wuxuu yidhi
wuxuu nabigu naga nahayay inaan ku isinjoonno saddex dhagax wax ka yar, marka saddex weynaysta ka yaraan. Wa an yunaqa almaxallu, makaankiina waa in la nadiifiyaa. Haddii saddex dhagax ay ku nadiifsami weydo waa laga badinayaa. Wa an laa yajifa annajasu, najaasadina waa inaysan angegin. Walaa yantaqila, meeshiina waa inuusan ka guurin oo meel kale uusan u guurin. Walaa yatra'a, waa inuusan ku imaan oo kusoo dirin oo kusoo darsamin. Calayhi kor najis, najaasadii aakharu, najaaso kalena waa inaysan kusoo darsamin oo aan ahayn najaasadii meesha ka soo baxday. Walaa yujaawiza, waa inuusan dhaafin. Safxatahu, baridiisa. Wa xashafatahu, iyo xubinta taranka ragga meesha kaadida ay ka timaado waa inaysan dhaafin. Walaa yusiibahu, waa inuusan meeshii aysan asiibin maa-un, biyo, biyo waa inaysan asiibin. Biyahaas waxaa laga wadaa biyo ku firdhaday, waa inaysan biyo ku firdhan. Biyo aan ku filnayn meesha in lagu dhaqo, markaas najaasay noqonaysaa, waa in dhagax wax ku filnaan mayso. Wa an takuna alaxjaaru, dhagaxduna waa inay noqotaa. Taahiratan, mid taahira waa inay noqotaa. Sideedaa shardi ayuu sheekhu kusoo gaabiyey, fasalkan kusoo gaabiyey. Darsigeena maantana intaa ayaan ku joojinaynaa haddii ilaah yiraahdo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waqtiga oo naga dhammaaday dartiis darsigeena caawa intaas ayaan ku joojinaynaa. Haddii hal su-aal iyo laba su-aalood oo daruuri ah uu waqtigu saamaxayo, maamulka iska leh, haddii kalena intaas ayay nooga ekaanaysaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.